زوجتك وأنكحتك على ما أمر الله به من صلاة معروف أو تصريح بإحسان. زوجتك إكرام حاج علي أمين بوكالة وليها. دش وحي ما أنت مرتجل سي حفلات جور وذرات أو الله قبنا يلا ما نيال إس على مضي يدا أورك هرمان تقويس كأجوري السماء سواء قبنا قابيين مناسبة دان وحنا للجوريشان قويس أو أبضنا نافو. شركات بدن ayaa ka soo qayb galay qaarna waxay ka mid ahaayeen taabagaliyaasha guurudareedka sidoo kale goobta waxaa ku sugnay wasiir ku xigeenka wasaaradda awqaafta iyo diinta gudoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed xubna ka socday ururada indhoolayaasha iyo dadweyne u soo daawashay tagay si ay marqaati uga noqdaan nikaaxa meesha ka dhacaya Sheikh Abdul Hayy Sheikh Aadan ayaa ka hadlay wadadii ay guriyasama u soo martay guurudareedkan iyo shirkadihii garabka u noqday in barnaamijkan noqdo mid guuleysta marka ayaga isxushay ayaga isdoortay annaga guriyasa ahaan waxaan ku leenahay isku aadinta iyo Soomaalida u dhaxgalkeeda oo ah kharashaadka ku baxaya guurka inaan garab ka siino tii Ilaahay uu guuleeyay shirkadaha adarkaysan qoys walba mid walba shirkadiisa ay ku hor qoran tahay ayaa ka qayb qaatay fulintiisa maalinki koobaad ee aan barnaamijkaas iclaaminaynay culimada Soomaaliyeed Sheikh Bashir yana laga joogay oo ku dhawaaqista lagu dhawaaqay in campaign-kaas la sameyn doono ayaa halkii waxa kaga dhawaaqay qoyska koobaad kharashkiisa inay bixinayaan shirkada dahabshiil balanqaadkii way kaga dhabeeyay qoyska koobaad ayaga ayaa qaatay saasa lambarka adarkaysan oo ka bilaabay ku yaala koob in ay tahay maalgelinta dahabshiil kadib ayaa hadana shirkada kale oo Soomaaliyeed oo adarkaysan ayaa ku xadanta beelaha ayaa iyagana shirkad laba qaadatay fursad iyo shirkad hal qaadatay shirkadahaas marka qaadatay oo tabeelaha idinka muuqda ayaa iyagana kadib ballanqaadyada sameeyay Dr. Isa Idil Maxamed Cabdiraxmaan madaxa santuuqa 10 taabo oo ah santuuqa fududeeyay guurudareedkan ayaa fariin u dirtay waalidiinta Soomaaliyeed taas oo ah in la fududeeyo guurka diray ayagana fariin aabayaasha jilasha 20 jirada iyo 25 jirada guriyaha u joogaan ee maalin walba iska saddexaysanaya iska afreysanayo ka hor baahidaada inta iska badsan lahayd gudoomiye ku xigeenka ururka indhoolayaasha Soomaaliyeed Rashiid Maxamed Jimcaale ayaa ku tilmaamay guul weyn in guurkan oo kale ka dhaco Soomaaliya dadka naafada ahna garab la siiyo. U mahad celinaynaa haddii aan nahay ururka indhoolayaasha Soomaaliyeed ama jamciyadda indhoolayaasha Soomaaliyeed markii ugu horeysay ay suurto gashay dad baahida gaarka ah qaba oo guur wadareed loo sameeyo. Waxaan inta aan ogahay kama aysan dhicin Soomaaliya marka waxaan leeyahay in hubaal waxa ay noqdeen maaragtay qaban qaabiyasha barnaamijkan guriyasamo dadkii ugu horeeyay oo barnaamijkaasi u suurto galo waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ajir ha idinka siiyo. Wasiir ku xigeenka wasaaradda awqaafta iyo diinta Cismaan Aadan Dhuubo waxa uu sheegay in ay muhiim tahay garab istaagga dadka danta yar ka wasaarad ahaana waxa uu ballan qaaday in wasaaraddu dhowr bilood ay dabari doonto biilka qoysaska halkan lagu abuuray aabahan wasaarad ahaan maanta idinkala jooga runtii in markasta wajiyada ay furiyeen xukuumadda wanaagga taagan iskama soconno markaa soconna garabkeena iyo gadaal waa laga taagan yahay annagana wixaan loo sheegtaan markastaba waxaan rajaynayaa meesha ay leedahay inaan markasta gaaro gaabsiin waa waajib yaala dhalinta marka hore kulay waxba tartankeeda tartankan hadda furan ee wanaagga leh waa wax kulayba aada loo soo dhaweeyo insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa kulay waxaan leenahay ilaahay isku barakeeya dhammaanba nasiibka boqolada yaala tamaanta shanta ah oo isku bedeli doonta shan boqol sida aan dareemayna insha allah anagana sida aan balan qaaday labadaa gobol saddex biloodaan dhiday saddexdaas bilood dee wejigeeda xafiiskeena ay leedahay ugu dambeyn madasha guurudareedka oo wejigeedii koobaad ee meherka ku dhamaaday guul waxaa Shabeelle TV la hadlay Yunis Cabdisalaan oo noqday ninkii ugu horreeyay ee barnaamijkan meherinta nasiib u helay waxa uuna u mahadceliyay shirkadaha ka qayb qaatay guurudareedka iyo maalgeliyayaasha ayagana aad iyo aad ayaan ayagana ugu mahadcelinaynaa barnaamijkan aad kuugu faraxda badan iyo guurkan qiimaha badan oo maanta Soomaali weyn kasoo qayb gashay aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay waana iskoorkii koowaad. Barnaamijkan ay soo qaban qaabisay guriyasamo ayaa ku dhamaaday si wanaagsan kaasoo dadkii kasoo qayb galay aad u soo dhaweeyeen. Maxamed Ciise Koona, Shabeelle TV, Muqdisho.
Thank you.